مركو هادو حان دوليا مس أنجلا استينا لو ذاقو شعب الصوماليات فرحضة إن نكي تلي فرحان قرال الله نعرس نكي دري إن لسواق بتاي مركان ده هو وحال السواق بتاي نكي دري فرحان قرال ده كسؤال بدن بيسوي الدنيا قف كان السواق بتوقفنا مع وين مع الشباب مع ما هتكرتاي با مع الديرة سؤال بدن بيسوي الدنيا لكن نسبحمه نكا دري فرحان قرال مس السواق بتاي إسكالها ما عنين على الشباب waa nin ka tirsanaa ciidanka dawladda isla markaana ciidanka loo yaqaan waran ee hoostaga ee nabadgurida ee uu madax u yahay maxsalad ee waxaan inaa aad u murugo badan in madaxweynaha haddii jar uu ku soo celinayso uu ka hadlo in inaa la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed la shaqeynaya al-shabaab iyagoo isla markaana doonayaan in inaa aashur wax noocaas ah ka qaataan inuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo al-shabaab in shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay saaxiibo ku noqdeen mise isla markaana ay ka midaysan yihiin sidii inaa u celin tirnaan al-shabaab laakiin haliyeyaasha Soomaaliyeed isla markaana geesiyaasha ee dalka u soo qabteen waxa leenaya waxa weeyaan askar dhaxdeeday ninkaas waxa la sheegay inay qaraab u dhow inay yihiin maxsalad مدي كلا دتك انت بدو حسوي ديني هين فرحان قرالة ساقو انتو حياة مينا اللي قرحة وانا عصر بتاعه مينا اللي مقما قرحين وحا اللي قد لي وحا اللي قرن اقيا بمبك عميت اسلام ارك انا سيب انا كدسة على غرفتي وحاك الله الشيء ان قوتي كامل مان اسلام ارك انا كامل مان كين حبت عاية غرفتي مركا ماشا ايضا دي الود دي فرحان قرالة علشان مجوين اذا ما دولت دا جوين dad falban ba meesha ay joogeen waxa la sameeyay meel baaris ba la sameeyay halka marka miinaha qaraaxdaas dadka inaa laga lagu barnaamijiyay waxa jirmay aheyn waxaan ogeyn aaskii farxaan garoola allah u naxariistay in dad fara badan siyaasiin ay kasoo qabteen oo soomaali madax kale laakiin qaar waxa ku jiraan isla markaana dhagartooyaal ah oo sababta iska lahaa oo ninka ku dhintay waxa kale oo sheegay maxaa ninka dhaw inta badan markii loo qarax baa meel loo geystay siyaasi baa la afduubtay xildhibaan baa la dilay askari baa la dilay al-shabaab meel warartay maxaa baa leeyahay madaxweynaha wuxuu micnaha uusan ogeyn in micnaha maxsalaad in dadka meesha ugu buuxay isla markaana jagada u wareysay bulshada weyn inay kulgood al-shabaab ay yihiin dadka micnaha shacabka doorgooniye ee dhimaatada arti geysanayay waddanka burinaya inay dowladda ka tirsiin isla markaana ay jagooyin weyn ka haystaan marka waddankii haddii dadkii siyaasiyiinta ah xildhibaaniintii ay micnaha waxyaalaha noocan ay sameynayaan maxaad u malayn kartaa nin isla markaana masaakiin oo dan yar ah oo liidan lacagta qaada ay waxa sameeyan shacabkii dagaal bay ku jiraan deegaano farabadan bay qabsanayaan jabhad bay weekad jabhadinayaan haddana waxaa moodaa dadkii micnaha meel shacabkii ay ka dagaalamayaan in shacabkii garab istaagi lahaa oo loo hilin lahaa oo micnaha ninkari metrasiin lahaa dhiirigelin lahaa ninkii micnaha geesiga ahay waddanka soo baxay isla markaan looga cabsanay shacabka waa la dilayaa wiilba ma dhaxaas kitaab qur'aanka ku dhaarinaya wuxuu sheegay dilka micnaha loo geystay taliye farxaan qaroole in maasa sababtada uu iskali yahay sababtuna waxay tahay wuxuu yidhi habeen iyo maalin buu soo wacay howlgal baa jirtay imo banaanka micnaha uu wada xaheed in micnaha uu dilo marka hadda waxaan aaminsanahay dowladda in ay guul ka gaartay maadaama ay soo qabteen ninkii dilkaas soo geystay ninka asaga kiiskan maxkamadda la geyn doonaa ninkan waa la hayaa laakiin wuxuu micnaha ninka la weydiin doonaa ciddii ka dambeysay ciddii soo dirsatay dilkii farxaan qaroole al-shabaab ma geysanin siyaasiyiin dowladda ka tirsan baa geysteen maxaasalaad kalix maana kuwo fara badan baa ku jiraa dadka meesha lagu soo aroorsaday mansuur rowi iyo maxaasalaad waxaan dhan la sheegayo waa dad micnaha al-shabaab ah maxaasalaad marka micnaha ninka la yidhahdo mansuur rowi waxaa jirtay waayo micnaha uu ka tirsanaa ururka asaga aada buu hadli jiray ninaha ban buu ahaa maanta maxaa aamusiyey wax maanta uu la aamusiyey oo uga hadlayay nin direct la geysanayo weeraraha la geysanayo dhibaato la geysanayo uga hadlayay maxay tahay ma cabsanayaa waa wasiir ciidan buu haystaa awood ku filan maanta uu leeyahay oo tii hore kasii fiican muxuu aadi laasan yahay maxaasalaad maxay tahay wada shaqeynta al-shabaabka u dhexeyso mise ma wuxuu leeyahay ninkani wuxuu la shaqeyn dilay dowladdii maxamed cabdullaahi farmaaje isla markaana saaxiib u dhow ahaa xukuumadda dhacday masaas baa lagu dilay haddii se ay dhacdo bulshada artu heystaa madaxweynaha iyo maxaasaad awood u leeyihiin in ninka asaga ceel ka qaadaan maxay tahay sababta nin aabba soomaaliyeed ah oo waxba aan galabsanin oo waddiga isdifaacanay in bamba lagu dhufto layidhaahdo al-shabaab baa dilay dambiyaasha noocaasana aad bay ugu soo badanayaan maanta waxaa arkayay wiil askari isla markaana maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho
ninka markii la wareystay uu yiri maxaad ku dishay taliyahaada wuxuu sheegay in macnaha uu kulaha lacago stressna u hayay waxaa dharka u xiratay oo askar u tahay inaa shacab kala difaacdo marka askariga lacag isaga ma hayo oo haddii ilaalinkan askarigi lacag buu ka haysaa lacag ma hayso sababta waxay tahay markuu farmaajo joogay dowladdiisa hore wuxuu sameeyey askari kasto accountiisa usoo gelisaa oo meel uma soo marayso markay wasaaradda kasoo baxdaba caadi lacagtaadi ugu soo gelisaa marka ma garan karo stress ku haya nin inaa walaalka ah oo haddana taliyahaada ah waxa u diris ma garanayo mid kale muqdisho waxa ka dhacay dhacdooyin fara badan baa ka dhacay hadda kahor askari waa isagoo gaari saaran isla markaana waddadii baa jaam baa dhacay sim inaa jaam ku kala qado xabadu furan wiil gabar walaala isla markaana dee hadda u waxay isu dhilinay wax soo barteen marka ay jaamacad soo dhameeyeen bay xabadii ku dhaceen laba qof walaala isla hadda isku jirtay ahaa curdi oo tuhiin ahaa waxa ku dhintay askari waa nigeystay marka askarta waxaa lagu talo waxay tahay in aadu soomaalida ay la dagaalamaan in dalka ay difaacaan in amniga magaalada muqdisho iyo banaanka gudahaba inay difaacaan laakiin ma garan karo waxa macnaha shacabka ku soo celinaya askariga macnaha markii la tababarayo waxaa loo baahan in waxyaala badan laga soo dhiso waxyaalaha uu dharka u xiran yahay uu mishaarka u qaadanayo in la fahansiiya loo baahan yahay ma ahan askariga in la fahansiiya keliya sida xabadda loo rido taa marka kasoo tago waxaa jirta madaxweynaha waxyaalaha qaladaadka dhacayaan askarta sameynayso dadka isla markaana dee al-shabaabka ee siyaasiyiinta ay ku jiraan umahasaad ka mid yahay mansuur ka mid yahay dalilka ay sameynayaan ee qorshaysan madaxweynaha waxba kama ogo waana masaakiin wax xalka ogeyn laakiin madaxweynaha ilaahay subxaana wa tacaala waa cadaalad fale maxaa dhici doontaa wax kasta shirqoolkasta sameeya siyaasiyiintiinnu maha salaada oo shirqoolkasta sameeya dal kasta geyso laakiin maalin maalmaha ka mid ah sida adiga shirqoolka dadka ugu dhigayso in adan lagu dhaa laguna dilaa madaxweynaha waxaa leeyahay tan ka go-an waan la soconaa waa inuu la dagaalamaa al-shabaab way ka go-an tahay laakiin al-shabaabka madaxtooyada ku jira halaga bixiyo dadka macnaha asaga la shaqeeyaan uusan ogeyn al-shabaabta macnaha dee maska maxaa madaxiisa meeshu dhex jiree halaga bixiyo waa arrin aad u murugo badan in macnaha qof siyaasi ah oo maanta waxba u baahneen wax kasta haysto lacag haysto bulshada asta haysto in la yidhahdo al-shabaab ula shaqeystaa ceeb weeyaan waana arrin macnaha shacab kusoo mar kastoo dil baa dhacay maha salada dhe waxbaa dhacay marka waxaan leeyahay madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaa badan maha salada meesha ku dhaafiyo haddii uu rabo in waddanka dadku ula dagaalamo inuu kasi duu rabo maha salada meesha dhaafiyo mansuur row kama hadla dililka hadda la geysanayo waa ninka aragtay soomaalida ilmaha islamarkaana da-yarta ah ee jaamacada soo dhameeyay waa ninka leenayay waa ninka dadka macnaha waalidiinta ku khasbi jiray inay ilmahooda xoog ugu danaan al-shabaab maanta soomaali uu fadhiyaa jagada artu heystaa xafiis uu fadhiyaa madaxweyne xasan sheekh yuusan fiirinin macnaha la dagaalanka xukuumadda farmaajo yuusan fiirinin dalka macnaha ha fiiriyo sharaf dalka ha fiiriyo dalka sida u roona ha fiiriyo dad fara badan aqooniyaalal a islamarkaa digrii iyo islamarkaan phd haystaan oo waxaan khibrad u leh baa joogaan haddii maanta anaa soomaaliya aan tago oo micnaha waxaa lii dhiibay aan garanaysa aan soo baxayo haddii la idilayo oo oh, dadkii micnaha soomaaliyeed ee islamarkaan waxbarteen la leenayo nin burcad in meesha ku dhex jira ma aha midda kale madaxweynaha aad buu umahadsan yahay sida qurux badan islamarkaana uu la dagaalamaya kooxaha asaga ah waan uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay oo dardaaran aan siinaya ciidanka dhammaan dalilka la geysanayay dhibaatada la geysanayo dadka geysanaya ciidanka ah waxaan leeyahay waxaa ka waantooga muhiimaddani lii soo tababare waxay tahay mise dharka adag ee aad wadataan islamarkaa loogu tagal dharka ciidanka ah qoryaha ay nigu rariyin waxay tahay in shacabka soomaaliyeed aad difaacdaan ha ka oosiinina hooyooyinka soomaaliyeed waana maadsan tihiin waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo markii farxaan qoraale la dilaalaa naxariista mise aaskiisii askarta meesha joogta kuug fara badana ka mid ah aad bay u ilmeynay oo ooneyn oo murugo fara badan baa ka muuqatay waxaa arkaya dad fara badan oo youtubey ah oo arrinta ay dhalinlayaan inay askarta ooyaan markii macnaha qof adiga saaxiibka ah oo ku roonaa oo kula shaqaysanaya walaalkaa markuu dhinto jirkaada ooneyo isma celin kartid si kasta oo adag tahay iyo askari kastoo macnaha si kasta u geysan tahay samta isma celin kartid inaa isceysan waa dhib badan tahay laakiin askarta waxaan macnaha leeyahay maahan ooneyeen
dilka asaga dadkii geysteen askarigii geystay xukunkiisu waa dil waa in la dilaa ninkii farxan qoro la dilay waa in la dilaa inaa ee dagaalamaan oo al-shabaab dagaalamaan wax qurux badan waxaan leeyahay camal argosa oo walaalo noqda wadankan inaa amniga iniga ayaa soo dhigi kartaa sharaf wadanka iniga ayaa inuu xiran tahay dabadeed inigu maasan intaan barnaamij ka bixin aan isla daawano ninkii dilay farxan qoraala iyo qaab ilo soo qabtay isagoo faahfaahsan nin askari ah ciidanka waran ah ayaa gamgacmeed ku dhuftay isaga oo meesha taagnaa ninkii kameramanka ahaa oo ninkan markay baabuurta ka tegeen maraykanka waxay sameeyeen kuwa wariyaal soomaali ay tababarteen dhalinyar iska ah shaqo kuma leh waxaan maraykan shaqo kuma lahan wariyaashaas waxaway waa kind of embedded kuwa la dhaha embedded marka dagaalada loo dira oo war ka soo duuduuba wey marka wiilkii markii jarankan ay lugeynayeen iyo saraakiis dadka la socday iyo staafkiisii ayuu isaga dhankaa kale taagnaa ayuu duubayay kamerada duubayay ad sedan bamgacmeedka ku dhacday waa iska garan kartaa bamgacmeed qof ku ag taagan oo kugu dhuftay taasaa dhimashada ku dhacday wax miinado la aasay ma jirin wax cerka ka imaaday ma jirin ninka saas buu ku dhintay wiilkii wariyaha ahaa kaamaradiduu duubtay in kaamerka laga qaadaa la ogaa laakiin madaxiisa xabad laga hela qoladii meesha joogtay malaha oo nabadsugudahayd waran kuwaan kuu sheegay hadda ka mid ahaa wiilkaa kale waa lahayaa kii bamka tuuray kii wiilkii kaamerada duubayeyna ma aqaani kaameradaas inay digital lahayd oo safaaradii meel kale ku xirin ma garan kara laakiin kulcel xaasil wiilkii kaamerada duubay waa kii maraykanka u tacsiyeen wiilkii madaxa waa la dilay laakiin bamkaasna kuma dhicin qarax ma gaarin isagoo caadi oo meesha taagan marka u dambeysay kadibna waa la dilay baa la yiri marka waxaan inside job ahay you don't need inaad al-shabaab iyo wax kale iyo sheydaan aad credit ku siisaan ninkaa dilkiisa al-shabaab ma sheeganin ma dilin shaqo kumaay lahaa ninkaan al-shabaab ma sheegan miyaada maba dilin bade ninka dilay waa askari waaba lahayaaba waxaan ayagu horta ma sheegteen ayagu horta ma sheegtay waxa la hayo waa meesheede ayagu ma dhihin annagaa dilnay soo aamuseen ma sheegan shaqana kumaba lahaanba horta daani waxaan idin sheegay waa hadana present the fact feere al-shabaab taan jini dad baa credits ka siiya xataa waa sheegteen unbaa markaasna la dhaha waxyaala badan ayaga ayna samayn ayaaba la dhahaa ayagaa sameeyey marka ninka nin askari soomaaliyeed ahaa ciidanka waran ka mid ahaa buu fahad hebel salaad baa xukuma oo arrinta ka dambeeyey marka waa qaraabo wiilaba wiilkaas ama abtiba u yahaa umayn amba seelmaadeedihii midkood ana hoyiisa abood ma kala alaqa midkood waa nin jifin ku dhow ah hebel salaad marka arrintaasaa dhacday meesha meel cadowu ma ahayn meel furan a ma ahayn jarankaasi markay kun askari dhimatun buu dhimo lahaa oo nimanka aramacada he was not alone meesha meel ma ahayn laakiin waxaan waxaa iska ahayd waa un adigo un adoo baar uba xamar jooga oo kale oo meesha lagugu qaarijiy camal saas oo kale baa sheekada ku dhacda jesusted ma ahayn wax qalad oo isaga lahaa iyo wax precaution yacnaha uu sameyn riski uu qaatay midna ma jirin marka laakiin arrintaad idin sheegayna waa 100% adogaada maaha waxa biyo lagu daraya maaha waa 100% wax qalan u sheegna mal markale waxaan lahaa madaroonba siday ku dhacday siday dadka ugu horreeyay miinada u hormareen oo isaga dadku ka miisaan badnaa miinada waa garan karaa miisaan bay ku qaraxdaa remote siday ku dhacday oldaa sheekada wax simplaba iska noqotayba waa bamgacmeed ninka lagu dhuftay laguna dilay marka midda kale inaad waxaan idiin sheegayaa dadka annaga hadda waxbaana haysta tash baana wada haysta soomaaliya oo dhanna tash baa haysta oo ah wax markay dhacaan aan horin ugu ogeyn inay dhici doonaan tomorrow inay dhacaan laga yaabo ma garan kara wax laga dhihi kara arrintan qaraarka laga gaari kara qaraar adag waa in laga gaaraa we cannot go as usual damnimadaa laleeyahay madaxweynaha wax laga sheegayo low maam war waxaan waa dhacayan waa dhaceen
dadkan hore uu ogeeyay shakiga oolka qaba jirne is a proof waa dhacayaan elimination baa socota waa socotaa marka miska fiirsanaa mase saa in la dhaha ma ahan ilaahay baa og aniga meesha ma joogi sheekadaana ku jira bugtan wax soomaali qarxiya oo dhambey waa la wada ogyahay marka yaan waqti ku luminin marna ha dhihina xasan sheekh hiista barisoodayaalla kaasi waa nin islamarkaana siyaasi oo ka warbixinayay dilkii farxan qoroole iyo ninkii islamarkaana dilka geystay tani intaan barnaamijkiisa kala kulmayno waxaan iga taa sidaa iyo amaan allah.